calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warkaabiina calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo khamiis oo galay socodba xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah abdirahmaan abdi shakur warsame oo gabi ahaanba ka tanaasulay musharaxnimadii saaxilka madaxweynaha soomaaliya isla markaasina boorarkiisa ka aruursaday ama ka fujisaday magaalada muqdisho kadib markii uu sheegay in farmaajo uu yahay hogaamiye kooxeed in lala dagaalo dalka laga saaro mooyaane wax kale aysan jirin مجاهد عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه هو كمي دا سياسيين تا معارض كا كووضو اوغو سامين تا بادن ايا كهد لي حالة دا او حد دل كا كجرو كد مركي دولة صوماليا اي سميسة مد كردين لبسانو اهي باش عالم كايا افلو دي سييري ميل كستا ايا لغا سو قيليي فرماجو والو هنجبي عنا قبطين ايا لغو هنجبي حال كد دل كا ميل حنا يوكو سعيا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه ايا شاق ان دل كا او حد دقالي وجي هقامي كو حيد نما وحونا مدحوينها وقت يوسد مادي محمد عبد الله فرماجو كو ايدي inuu jabinayo sharciga iyo xeerka u yaala qaranka Soomaaliyeed isla markaasina uu yahay nin hoggaamiye kooxeed ah siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dawladda Eritrea ku eedeeyay inay ka shaqeynayso qalalaasa siyaasadda ee ka jira Soomaaliya wuxuuna sheegay in arintani ay keeni karto in dalka uu ku laabto sidii uu ahaan jiray 20 sano ka hor سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما ياسي عد او شيغي ان اي دماتي رجدي لغا لها ان دورو شكر دعضو دالك صوماليا سيدا درادينا او مقدشو كاسو فقصدي بورر كي مشرح نمديسا كدب مركي او اغادي ان اي سن موقان افيفال موجينا يا دورو شدالك ان اي كدعضو هساهاتي بورر كي غوافو جيستي مشرح نمانا وركي دا ايو يري waxa uu dhalil u soo jeediyay maamul goboleedida taageeray sharciiga ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya kaas oo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday uu saxiixay xalay beesha caalamka ayaa dhaleeceysay go'aankii ay golaha shacabka Soomaaliya muddo 2 sano ahi ugu kordhiyeen dawladda Soomaaliya midowga Yurub Mareykanka iyo UK ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aankaasi madaxweynaha Soomaaliya waqtigiisa dhamaaday ayaa xalay saxiixay sharciga gaarka ah ee muddada loogu kordhiyay hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa uu dhiibay waxa uu yiri dawlad kama jirta halkaani kaliya in leeska celiyo waayin ayuu yiri wuxuu sidoo kale baaq u diray ciidamada saraakiisha ku jira oo yiri hadda ayaa Janis haysataan kasoo wada baxa ayuu yiri farmaajo waa dambiile mursal waa dambiile awad waa dambiile sidoo kale muuday waa dambiile ayuu yiri gabi ahaanba cunu qabateen ayaa la saari doona waxa hubaal ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaadin qorta la soo qaban doona ayuu yiri waxa uu u dambeyn doona in beesha caalamka ay la boodo dhinaca kale dalalka beesha caalamka oo qoraal wada jir ah ka soo saaray muddo kororsiga dawladda federaalka Soomaaliya saacada ka hor beesha caalamka ayaa qoraal wada jir ah oo ay soo saareen ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin meel marinta 12kii Abriil uu golaha shacabka meel mariyay qoraal lagu bedelay heshiiskii 17-dii September qaraarkaasi oo xambaarsan geedi socod doorasho oo ay ka dhalan doonto muddo kordhin dheeri ah oo ku timaada muddo xileedkii loo igmaday madaxweynaha iyo baarlamaanka qoraalkani ayaa waxaa soo wada saaray howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM Canada Denmark midowga Europe EU Finland Faransiiska Jarmalka urur goboleedka IGAD Ireland, Italy, Netherlands, Norway, Spain, Sweden, Switzerland, boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka iyo qaramada midoobay. Qoraalka ayaa lagu yiri waxaan si isdaba joog ah u shaqeynay in aan la taageeri doonin geedi socodka siyaasadeed oo isbarbar socda doorashooyin aan loo dhameyn ama dadaallo cusub oo keenaya kordhinta muddo xileed hor leh. Qaraarka 12ka Abriil wuxuu wiiqayaa nabadda amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo meel ka baxsan qaraarkani ayaa sidoo kale sii daahin doona qabashada doorashooyinka lagu kalsoonaan karo kuwaasi oo ay sugayeen dadka Soomaaliyeed dalalka beesha caalamka ayaa sidoo kale qoraalkooda ku sheegay in hirgelinta heshiiskii 17-dii September uu yahay hannaanka ugu wanaagsan ee waxqabad ee la heli karo sidaas daraateed ayay yiraahdeen waxaan ku boorinaynaa madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka ah ee dawladda federaalka inay si dhaqso leh uga soo laabtaan wadahadallada si loogu heshiiyo habka hawsha horay loogu sii wadi lahaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay aad isu xakameeyaan ayna sii wadaan wadahadalka ayaa lagu yiri warbixinta dhinaca kale dawladda soomaaliya oo muqdisho ka bilowday talaalkii 2-aad ee caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay talaalka sinopharm ee dawladda shiinaha ugu deeqday dawladda soomaaliya kaasi oo maalmo ka hor la soo gaarsiiyey magaalada muqdisho talaalkani caabuqa 19 ayaa ka mid ahay talaalada ka hortaga cudurka caabuqa 19 ayaa soo gaaray gudaha dalka soomaaliya maalintii axad ahayd ee taariikhdu ku beegneyd 11-ka bisha 4-aad waxaana maanta lagu bilaabay mas-uuliyiin dawladeed
وزير كحجين كوزارة دعافي مات كدكتور أحمد حسين معلن يسافر كدولة الشينة أوفرية صوماليا أيام ما أنت سر رسمه وقاتي تلال ككهرتك عاب وقصقالي طبعا وحاسد وكلا قاتي تلال كقارك مدهي أقاسم ياشا وزارة دا أرمه دي بدا إياشا قالها كهول قلا سفارة دا شينها وزير كحقين كوزارة دا عافيمات كأيا أجيدي الدولة دا شينها مهد علم بلاران أوكو آدن سيدا الدولة دا شينها يأقرب استاغن تهي دولة دا فدرالك صوماليا فضلا دب أداور كيني هوري إيه على سيدا ميديا حق حساسية في الله صوماليا أو بالله دي الدقال كدنا هي قرقور إسلام مركاسيني إمن كدونيسا إن قرقور حلك إيكا هايوبسو قرقور أو مدبادن أن عملين يفرماجو هذا أسيقا أيه هايساتا حكا دباشو مدحوينها مامولك قلمودك أحمد عبدكاري وقرقور أيه إلا أيه هذا كهدلين مدكر لنتي شرعي الدرادة إيه ديح اللي بان لبارلبان كصوماليا وسميه مدحوينها مدحيليد كيسا دمادي محمد عبدالله يفرماجو إيه دو مدحوين ياشا مامول قبالي دا كوفر قلبدي هرشوه لسو دوويين قرقور أيه مدبادن كاموسن قرقور إمن كفلة صوماليا دقال حقن أيه كقادي wax waliba oo la awoodo ayaa lagu sameynaya qorqor lama ogo inuu dabci doono saacadaha soo socdo hase ahaatee filo Soomaaliya ayaa dhaxdu u xiratay sidii qorqor banaanka looga saari lahaa galmudug lama ogo wixii dhici doono iyadoo taasi jirta ayaa waxa filo Soomaaliya ay bilaawday dagaal ka dhanaay Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor waxana madaxdooyada la geeyay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyo ku xigeenkiisa Faadumo Faande isla markaasina la doonaya in doonta laga rido madaxweyne qorqor in muddo ah jeebka ugu jiray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa dabeecadiisa ay qofka marka uu in muddo ay ku adeegto kadib inuu doonta ka tuuro sida aan xogta ku helnay ujeedka xubnaha loo geeyay filo Soomaaliya ayaa ah in ay anba qaadaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qorqorkaasi oo xafiiska farmaajo laga abaabulayo madaxweynaha maamulka galmudug oo maalmo ka hor wareysi bixiyay waxa uu sheegay in uusan taageeri doonin muddo kordhin sharci darro ah hadii ay sameeyaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waana dhacday taasi waa la sameeyay farmaajo waa loo kordhiyay xalay ayuu saxiixay farmaajo oo u muuqda mid dalka sii gelinaya xaalad qaraar ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo xoogan waxaana garbihiisa ka baxaya xubno muhiim ah ciidamadii ayaa kala goosanaya beesha caalamka ayaa u soo tafaxiday in ay gabi ahaan bucuna qabateen saaraan canaantii ayaa sii socoto farmaajo xaalka waa ku xun yahay dhinaca kale dowladda Jarmalka oo si kul uga hadashay muddo korintii loo sameeyay farmaajo Jarmalka waxa uu ka mid yahay dowladaha taageera dowladda federaalka Soomaaliya war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Jarmalka ayaa si adag uga hor yimid muddo korintii golaha shacabka u sameeyeen hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya oo qoraal kooban ku daabacday barteeda Twitterka ah ayaa waxaa lagu sheegay in qoraalka lagu ansixiyay muddo kordhinta hay'adaha dowladda Soomaaliya uu yahay go'aan halis ku ah amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya Jarmalka ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqay inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalada si heshiiskii loo gaaro khilaafka hareeyay ee hanaanka doorashada ee Soomaaliya caalamka ayaa dhaleeceeyay go'aankii ay golaha shacabka Soomaaliya muddo 2 sano ah ugu gurdhiyeen dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan farmaajo sidoo kale midowga Yurub Mareykanka iyo UK ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aankaasi madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisa dhamaaday ayaa xalay saxiixay sharciga gaarka ah ee muddada loogu kordhiyay dowladda federaalka Soomaaliya hase ahaatee beesha caalamka lama oga tallaabada rasmiga ay qaadi doonaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo saacadba saacadda ka sii dambeysa culayska ayaa ku sii badanaya hase ahaatee lama oga inuu ku guuleysan doono iyo in uu halkaasi halaag kala kulmi doono dhinaca kale qarax ay ku laacdeen dad badan oo shacab ahi oo ka dhacay deegaanka Gololey wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in qarax uu qabsaday baabuur ay saarnaayeen dad rayid ahi xilli uu marayay nawaaxiga tuulada Gololey ee dhanka waqooyi ka xigta magaalada Balcad sida ay ila wareejyo deegaanka ahi u sheegeen warbaahinta baabuurkani ayaa waxa uu siday dad ka badan 24 qofood oo qaarkood ay ku dhinteen qaraxa miino halka ay in kalena ku dhaawacmeen waxaana ka badbaaday oo kaliya 4 qofood sida wararka ay sheegayaan wararka ayaa intaasi ku sii daray in dhaawacyadii loo soo qaaday magaalada Muqdisho halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad ma ahan markii ugu horeysay ee deegaanka Gololey uu ka dhaco qarax ka dhashay miinooyinka dhulka lagu aasay kuwaasi oo lala beegsada ciidamada amniga iyo baabuurta rayidka ahi inta badan jidkaasi adeegsada mas-uuliyadda qaraxyada noocan ahi ayaa inta badan waxaa sheegta kooxda Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jirta madaxda dowladda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale AMISOM dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.